bankiga caalamiga ah ee Premier Bank ayaa sanadkii shanaad oo xidhiidha shaaciye tartanka hal-abuurka ganacsiga oo bishan Ramadaan lagu tartamayo 20 mashruuc oo ay ka qayb qaadanayaan ardayda ka kala socota 12 jaamacadood oo Soomaaliland oo dhan ah. Tartankan ayaa ku guuleystayaasha la siin doona adduun lacageed oo xadigiisu dhan yahay $20,000. Ugu horreyn waxaa barnaamijka daahfuray gudoomiyaha Premier Bank ee Soomaaliland Nuruddin Cabdi Cilmi oo ka hadlay muhiimadda uu leeyahay dadka iyo dalka tartanka hal-abuurka ganacsi ee ku loolamayaan ardayda jaamacadaha Soomaaliland. Barnaamijka tartanka hal-abuurka ganacsi ee jaamacadaha Soomaaliland waa barnaamij sanadkii shanaad oo xiriira baxaya. Waxaa maalgeliyay barnaamijka Premier Bank, waxaa hal-abuurka iyo fikirka iyo isku dubaridkaba leh Professor Mubaarak Ibrahim R. Ujeedada uu bangigu ka leeyahay barnaamijkan waxa weeye arrinta hal-abuurka dhalinyarada, gaar ahaan dhalinyarta jaamacadka ka soo baxay suuq door muuqda uga qaato shaqo abuurka, qaybna ka noqdo markaa kobac dhaqaale ee guud ahaan Soomaaliland. Waxaa hore uga faa'iidaystay dhalinyaro kala duwan 50 sannadood. Ganacsiyadii markaa lagu aasaasay tartamadii ka horreeyay waa ganacsiyo maanta Soomaaliland ka jira oo shaqeynaya oo midhadhala. Waxaa sanadkan tartamaya 11 jaamacadood oo ku tartamaya 20 mashruuc oo kala duwan. Sanadkan $20,000 ayaa bangigu ugu talagalay inuu ku fuliyo kuna maalgeliyo afkaarta kala duwan ee ku tartami doonaan dhalinyaradu. Waxaa isna halkaasi ka hadlay Professor Mubaarak Ibrahim R. oo hindisay sidoo kalena isku soo dabaridaha barnaamijka tartanka hal-abuurka ganacsiga ee ay sanad walba qabato bangiga caalamiga ah ee Premier Bank. Barnaamijkan waa sanadkii shanaad ee uu qabto bankiga caalamiga ah Premier Bank. Run ahaantii sanadkan waxaa ku tartamaya jaamacadaha dalka, waxaa ka qayb galaya 12 jaamacadood ayaa ku tartamaya hal-abuur ganacsi. Weliba si gaara waxaa ugu tartamaya ardayda dhigta sanadka afaraad ee jaamacadahaasi. Ciddii ku guuleysata runtii fikrad ganacsi oo shaqaynaysa oo ku soo bandhigta muxuu ahaaye golahaasi ay gududu ka garnaqayso ayaa runtii waxaa la siinayaa maalgelin. Runtii ayaa la siinayaa maalgelinta la siinayo waxay gaadhaysaa $20,000. Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqagalinta arrimaha bulshada iyo qoyska Soomaaliland Cabdirashiid Ibraahim Cabdiraxmaan oo halkaasi ka hadlay ayaa yidhi barnaamijka hal-abuurka ganacsiga ardayda jaamacadaha gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliland ku aadan banka Premier Bank uu sameeyo sanad kasta bisha Ramadaan barnaamij runtii qiimo badan oo muhiimaddiisa leh oo sanooyinkii hore uu soo socday runtii wasaaraddii dowladduba ay si dhow la socotay ganacsiyadii hore ay u maalgeliyeen dhalinyartaasi ay la yimaadeen runtii aanu xoogaal u nahay xaaladooda iyo halkay ku sugan yihiin iyo sida ay horumar u sameynayaan waa barnaamij runtii aanu bogaadinayno. Ugu dambeyna wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland Cabdixakiin Saciid Muuse oo halkaasi ka hadlay ayaa uga mahad celiyay bankiga caalamiga ah ee Premier Bank qaybtiisa Soomaaliland. Barnaamijkan iyo hirgelintiisa waxaa la sheegay inuu yahay mid wax badan ka taraya shaqo abuurka dhalinyarada iyo kobaca aqoontooda. Waxaan doonayaa halkan inaan aad iyo aad uga hambalyeeyo bankiga Premier Bank oo runtii fursadan aad ku qiimaha badan leh siiyay dhalinyaro fara badan oo hal-abuur ah si ay uga faa'iidaystaan aragtidooda iyo yididiiladooda ganacsiga ku jira. Waxaan ku bogaadinayaa muddada ay soo shaqeynayeen iyo shantii sano u dambeysay oo ay qabanayeen barnaamijyada noocan oo kale ah ee bisha Ramadaan.